soo gala dhammaantiinba. Haddii aanu nahay odayaasha waxgaradka, marka hore beesha Sacad Yuunis ee gobolka Sanaag, waxaanu halkan maanta isugu nimi inaanu mowqifka aanu ka taagannahay ka caddayno war saxaafadeed ka baxay shalayto magaalada Gaabo, oo aanu u aragnay warkaasi shargareeyo abuur badan uu ku jiray. Sidaa darteed waxaanu maanta halka ka caddaynaynaa arrintaa wixii aanu ka qabno haddaanu nahay meel kasta aanu joogno. Yuunis Ismaaciil, Soomaaliland ku nool iyo ummadda muslimka ah ee geeska ku noolba u caddaynaynaa war saxaafadeedkii shalay halkaa ka baxay inaanu ahayn mid annagana lagu metelayo ama aanu cid ugu soo dhiibanay in cid inagu metesho. Qodobka labaad, waxay beeshu caddaynaysaa inay beesha go-aankeedu yahay go-aankii ka soo baxay goof oo ay ku kulmeen beesha Garhajisbari as oo wax badana lagu lafaqaywaxaanu caddaynaynaa inuu mowqifka iyagu yahay shirka go-aankii ka soo baxay ee laga akhriyey. Annagoo Sacad Yuunis umaanaan wakiilan cid inay cid inagu metesho, naan cidaanaan wakiilan war saxaafadeedka ceer Gaabo shalay ka baxay ee ahaa annaga wakiilna ka ah metelana. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan cidna u wakiilan inay cid inagu metesho, been abuurna uu ahaa. Annagu waxaanu nahay qabiil codkoodana leh, hadalkooda leh, wixii ay doonayaanna yeelaya, wixii ay diidayaanna yeelaya, wixii aanu talka kale ee Garhajisbari la leedahayna annaga ayay noo taallaa cidda aanu markaa wakiil uga dhiganayno. Waxaanu caddaynaynaayo kale ka maqannahay inaan cid inagu meteli karin. Ma aan ka maqneyn ceeri Gaabo in la yidhahdo way maqan yihiinna. Waxaan umalaynayaa inay arrintaasi tahay arrin meel ka dhaca. Madax dhaqameedka waxgaradka iyo odayaashan waxay maamulka shirkadda Asli Maydi uga digeen arrimo ay sheegeen inay faraha kula jirto. Waxaan kale oo doonayaa fariin halkan inaan uga diro shirkadda la magac baxday Asli Maydi. Waxaan leedahay shirkadda la magac baxday cid kasta ha lahaato, cid kasta ha maamusho, haddaanuyuunis waxbaanu ka tirsanaynaa, xumaato badan baanu ka tirsanaynaa. Waxaanu leenahay cidda shirkaddaale ama cidda maamulaysa wixii hore xumaan dambe ha ku darin. Cid kasta oo aanaan heshiis ama hadal ama xumaane aanayna dhexoolin inuu waxna kala gaadhaan ma jecelin. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaalilandna go-aanka iyaga waxaanu u caddaynaynaa mar dambe inuu yahay go-aanka af ku goonaa isagaana aanu ka mid nahay. Wixii aanu odhan lahayn iyo wixii hore aanu damacsanayn iyo waxaanu hadda meesha ka leenahaynaba beesha go-aankeedu wuxuu ku gowracan yahay oo ku go-an yahay go-aankii ka soo baxay goof kaasoo ay ku kulmeen dhammaan Garhajisbari oo dhan. Waxay odayaashan iyo madax dhaqameedkani ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland oo ka dhashay qodobadii laga soo saaray deegaanka goof ee gobolka Sanaag. Hadallada badina waxaa ku jirta cabasho, waa cabanayaan beesha Sacad Yuunis, ma cabanayno anagu. Kaasi waa qodob. Tan labaad waxaanu ka hadlaynaa wasiirka iyaga Garhajisbari ee xalay hadlay wasiir laba ujeedo baanu kala fahmi weyne. Ma waxaanad maqal Garhajisbari mise waxaanad maqal bari Garhajis baanad maqal mise bari baanad maqal, labadaasaanu kala saari weynay, labadaa noo kala cadday. Waan bilaabayaa baaqan oo dhegeysateen. Waan bilaabaya, waan soo qabanayaa barnaamijka dhammaantii noo sheergareeya. Qodobada aynu ku hadli doono waa xaaladda guud ee Soomaaliland iyo arrinta tukarad Puntland iyo Soomaaliland. Wayn dul carari doona, waxaan samayn doonaa in briefly baan u yaro sheegi doonaa, marka dambe details baan u geli doonaa.
أرتو واحد شيء يا ولا كان كعدين يا مانت هذا صفة عني لا صعتان برامج كنا ينشر جريد ما أنتين الله شر جريو بيجيس كهالو طورو سئين وبالحق تو كلا قادمو وحنا ونعكسن مر والب حق صور على بقى إنا دلوا ذاكني بيجيس كي هو كلا صعتان وحي حقا أما the last update سكي قدم بيجي ترى مر والب صور لنا وريال بنو توجا صحفيين بنو كحرنا هاي وركان صور لنا ما هو ور شيء كبريلي ما يعني وركان صور لنا وور كونفيرمد أو حقيقة وياه dad badan ma jecel waan ogahay marka warka soo dhigo dad badan markii waxay leeyeen qarandumis baa tahay sidana tahay ayn kana tahay Soomaalidu warka fiican ma jecla warka beenta ah iyo in Muuse loo saacbiyo iyo in Muuse laga daba naagayo la daba ordi jicili ayar anuu Muuse mana daba soconayno saacbno u tumi mayno dalkana runtii dalku wuxuu cagta saaray bal dhageysta maanta si fiican dhageysta waa halkii odagii in khaxaare dalku wuxuu cagta saaray dhabihii burburka the destruction of government iyo wixii lagu yaqaan ama kaart astaamuhu dawladaha burburay ay leeyihiin ayuu lugta saaray hadii aad run doonaysaan hadii been aad doonaysaan dalkeena nimca fadhida hadii aad been doonaysaan dadow dadkiina daawanay boqolka ku dhaw hadaa been doonaysaan dalkan nimca fadhida wax walba waa okay warshadihii wax walba waa okay muusana magaran saayo waa aabihin waa aba muuse halaga damushxarado in u waxa laga hor daadiyo wadarkaysa wasiirada hor yaacaye ee Muuse habeenadii ma seexdo arintan duufaanta ayuu ka warwara habeen qura Muuseexan wariya ya hada wariya warwad dimanaysa ilaahi ka baqo waraadar Muuse qabr walaahi kula gali maayo wallahi billahi inaan qabr kula gali Muuse haddaad jeceshahay haddaad naceebtahayba kaliya adiga ayaa wax lagu weydiinaya يعني موسى انت مر والبجع شاين يعني حتى عداله درد وسمين يا انا مر كل شيئين بيلا انت دلك هيسته شيئين مشروع مشاريع العليا انت شيئين مر والبلد موسى انت تسكو يسو هبينك ما سيحضر دلك وكا فكره وما دو فكره دل يدبد بو فكره هذا روح كجرا وحا اد شيغيسو ما جيرتو وحاسنا وحا لا دحدا مغران ساي يعني وا غول ودين هلكي او دنبيسي waa the last stage win wasiirkaaga waxa sameynayo bari waa la noolaan doona imisan oo guulowdaaba garanaysan aynahum xageetagen ayna xageetagen imisan in oo guulowdaaba taqan oo isku ooyin jiray oo qiiroon jiray oo magaran saayay in wanaag iyo muuse rag la soo shaqeeyay iska ooyin jiray xageetagen bal iyo sheegay dunku xageetagen waxay ku jiraan debuulkay ku jiraan nin maanta يعني حل هيا يعني المشروع يوح كل الدبرة يا مجرد بيلك أي كرادة أي درق كهلا مركز الواحد هرتوا وجاتها نول أو سل قول وذين تها ذا وحلا وقصي يو أدو قول وذا وروحوا والله نولان دونا ومضن أدرنتي بنت أشيء جسنا ريشو مال اللان مر والله موسى كل الذي هين هرد لان بأخذ عضي سنة أخذ عضي أبا موسى أبا هبل أبا فلان أبا عينكس دين هون كسو هذا horta diinaha way ka soo hadan waxa ay magaraansaa diintu ka qabto diintu barnaamijka dhamaantii wada shargareey diintu waxay ka qabto qofaan aabaha hayna aabba ku talaahdo waan soo sheegney ku noqon maynayada mar walba inay wax ku noqon ma laakiin haddana waxaan arkayaa dhalinyar aad runtii u qireysan oo aad moodo in magaraansaa ay xaqiiqatan yaani shucuurta ku jirta iyo dareenka ku jirta aad yaabayso mararka qaar waxa soo saaniyo bil ilaahay mala wax laga yaabo xusni niyatihim niyadooda wanaagsan oo Muuse aanay si fiican u aqoon ayaa Ilaahay ku rasaqay. Dhuxsan niyati waa laga yaab arintaas. Anagu waxa qura aan idinku deynayna waxa weey Muuse ma taqaanaan who is Muuse? Muuse waa kuma ma taqaanaan. Laakiin waxaan baad xisbiga kulmiye waxa laga yaab inay taageeraysay taariikhda Muuse inaad magaran saayay akhriin lagaaga sheekeyn inta fiican uu baa laga yaabaa in lagaaga sheekeyo oo lagu sheegay. Waxaan ku leeyahay nin walowba ama guulwadaha ama Muuse garab taagnow ama maalin walba ka daba hadalo Muuse waxa tiraada caynkan caynka buu sameeyay runtii waxaan ku sheegayaa arintaas bari marka aad umada hortimaado ee aad magaran saayay in waliba xilkaana xilkaasna waa ayaa ma laga qaaday cadaani manin yacu ku sii rag badan waxay ahaayeen dawladda ragga ee aadka ugu hadla maantana xilal ma hayaan وتلك الأيام نداولها بين الناس وتلك الأيام نداولها بين الناس إلهي سبحانه وتعالى آية القرآن كله يعني الدنيا ساسو ميرتين ما أنت حلب هذا يسا بري
واحد أوكسونتين هذا هندون ما أنت مركز هاي سو مركز هنيك الظلم جوا ضحى ترى الظلم بعض وداو كهري ورمضة علف وينه همين والله الله جه الله يوم اللي ليه هاي داو عودة حتى عدد كاس مشى سعد يونس دجن داو في عم سيف عم مجلس اللي مدة ويو ويكش كسيهين داو عودين داو عدلو إن حالة يعني واحد كسوجين أدو أذك ليدي بيها والله قشريا ودد للدولي سنة يلا لين يو خبكي دولة الغل لين يو وحاسون ويجرا مترو نيو السيرة وأرنتاس سي أوفيشال أو هذا يوري ورجينا توان كشير دارنا يو إذا روح الواحد سكوا أمينا قف كي بناء أنا كوا حلوة أمينا أيها الناس أيها الناس وحقف كلوا أمينا الكتاب والسنة قف كتاب كهدوم مرة توات the last destination ومشي قد ميسي هدو قف كدارتو دارت بقول هذا لقتها دارت بقول الله لقتها لكن هدي هذا ونكهة جنب بعيدو هذا هاي سطو كتاب كان أذكر دارنا سكيم ماي كالمريمة يدارتن واحد مغليس عدد بانوله يق مركز دمبي هاي دارن إيه مكوا هير وحنا لسه قارين دت كاس وحنا لسه قارين هير ليه هذا كون ماشي شو جاي يعني دارن دت كله دارتا ويا دارت الله غربا دارت يا الله غربا دت ماشي دكان بالله غربا دين تو واحد تلو الله جابي دين هرت الشقل اللي جمله هذا كاس أنا سكرني موسى أما هيسكو هيو أما هالنقطة مدحوها قرن وحال لي وح كشرة وح وشيء وح كشرة مشرة مقعي سوقهم برنا مقعي سوقنا موسى بيحيا وح كلو شيء يو هدقي سنة وح ديو شيء يو دينتو وكتاب كمانو والبولغ في سورة الحجرات كتاب كيدي سورة الحجرات أيها الناس وآخر ذا وآخر ذا بقول شرب عن ذي شغني وإن ضيفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفي إلى أمر الله فإن فأت فأصلحوا بينهما وآيات دا ينتقض ميسا وروحوي آيات دا قرآن كأعد دقي سنسا مجرتو محالو لد دقال لم إلا يرهير كان دار تكبحي كتاب كي مقران ساي مساجد دا كتوغنية ومد اللين ايا داد كي داو عدلية هوب كي دولد دا ديك سنية إنا كاهين كتورو داد كو ديو دون كتورتو أفرطان رير يسو تغيور دون اي كتورين ما ها يعني بعيد القرآن ما رونتو مركا لقاها لي محا يعني أرنتان آيات دا محا لو دبق لي لا دبق ماي مو سنانين دبق يو دين شاقة كله ما ها وحان دين شاقة يعني دين شاقة كله ما ها وحبا كل بيان العلمو انتو يارا أرنين لو أرنين قلا شاقة أرنتا قبيالد قلا شاقة قبيالد عذابة وده عذابة بري دادك قبيالد أذيقا أذيقا قن موسو أيها دادك قبيالد بري ودادك قبيالد وكلا قيبيي وجعل أهلها شيعة فرعون محروس مي رغم كفرعون محوها وجعل أهلها شيعا يستضعف ضائفة منهم يدبح أبناهم ويستحيي نساءهم إلهي سبحانه وتعالى وحوري يعني قوم كيسي وكلا قيبي وجعل أهلها شيعا كوحوك لقي فلانية القرانية التشيغامية السماترية السعنوسية وحاسوك لقي كوحوك لسمي على مدوك لسمي حلالك وحو كردقي وحي يعني ما انت هدير لي لهذا حلالك دلك من لو سمي هي ومية أنا ودتك قاربا وحي لهذا 80% ما ها 80% 99% سومالي لان سيفل سيرفنت please listen to me carefully listen to me carefully this is the last message that I would like to send to the Chegan regime listen to me carefully please waxaan ku sheegay dadka qaar waxay leeyeen 80% aynka waxaan ku sheegay maanta 99% of civil servant of Somaliland are chegan while the remaining 1% ay umada kala tah xafiisada oo dhan waxa ka sabalta xafiisada taga maanta waxuma soo qabanay waxoogay ma hadlay leave me alone you kaadiya barnaamijka share gray grupada ku tuura aan waxay idii sheegay bal waxa tagtaan xafiisada aniga ay wareysan xafiisada taga cidda ka shaqeeyna ma ka shaqeysa taga inamadii joogo dhawaa laga soo yiriin nin la yiraahdo adu waxa tahay reer hebel oo yaani si toos ah lagu yiraahdo nin shaqadiisi nin kale loo dhiibo hadii ninka shaqadaadi nin kale loo dhiibo meeshii aad awooda ku lahayd in awoodaadi migraan saay la laciifiyo oo reer waa iska tagtay macneed waa iska tag waa hidro get out when shaqooyinkoodi yaani dad kale ayaa migraan saay loo dhiibay agaasi meesha powerful ka ah shaqeeya waxaan anaga inamada yar waxba dhigisan inamada yar waxba dhigisan waasi agaasi meesha powerful ki ee shaqeeya caadi ee functioning ki wareerka jeeganta kuwa kale hal inama shaqaleysiin karaan
أنا وحنا كوه قاضي وحابا صفة عنو قرنية نندن أو قاسماء يمد وزير الحكومة واللو تقول لي وانيه بل نو شغلة نو قدر وسيرك مالية سمع أركسان هل قف مش غالي سينكر وسيرك مالية دا وحالة دا و منستريسك ايه وعوين وووين منستريسك مركا وسارتها القيمانية قارنوة ايه قارنوة بي وسارت دا امك مالية دا هل قف مش غالي سينكر هل بروتشك ايه هل مشروع عوني دادكا كوحي قاية تشيغان تاني وغين ما صمين كرو والله هايستا و hostages لما دادكون نادر و hostages مركا نين hostages واغاسيمة كالي حتى مركا قروا حد عايسا وسيركي انو hostages ونقضو اغاسيمة اغاسيمة قودين ونقضو madaxtooyadii in cali bilaa ay hostage noqoto dhalinyarada kale ka shaqeynaysey maalin basii nin daaqada lagu saaray aanay imi ka joogin cidda joogta bal soo qara cidda meeshan leeyahay anuu meeshan gurigan morgan baan waqaanay shil ku yaale ee lagu xanuusado ee qofkii galaaba khalkhalo bal waxaad ii sheegtaan inama imi ka joogo caadi abdirahmaan inaan naglana waa laga yiri dad badan waa laga yiri inta laga yiri iyo inta buulka la dhigay ku buulka badan yaani waxa weeye qofku yaani marka uu shaqada de caadi uu madax banaan yahay waa okay laakiin hadii shaqadaadi qof kale magaraansa lagaaga dhigo master lagaaga dhigo oo ninkaas uu niicdaas uu ka dabahayso hebelow saanasan wax walba hadii aad macaa wax yar macaa sameeyayso ama wax yar aad soo sameeyayso haddii aad macaa board soo sameeyso wasaaradu soo sameeyso astara sagal jad qabto sagal jad tago wax soo sameeyo ama meelaha kale wax laga sameeyo tag waxa weeye waxa lagu hoos dhigay mid kale yaani waxaaga ma soconaya marka yaani waa iska joogtaan inamadaas uu iska joogaan waa iska shaqeysanayaan iyo yacni awood iyo waxa ay wadan kama laha laakiin waxaanu leenahay dalkan haddii lagu soo celin waayo nidaamkii saxda ahaa iyo dowladnimadii system of governance lagu soo celin waayo waxa weeye adaa muusuu ka dhaqaaqi doona adaa ku fudud dalkan dalkan waxba maad gashan umaad soo dagaalamin umaad soo dhaawacmin wax xariijin kaagamay soo gaarin waad ku xoolaysatay dalkan adigii inay kaahinba xoolun baa ka heshaan maanta you are millionaire hagaa lacagta ka keenta hagaa lacagta ka heleen maad shaqaysanay habeen maad shaqaysanay lacagta halkeed ka gantay where are you hagaad ka where are you in this income hagaad ka ingiraysay income ka bal noo sheeg yaani lacagta hal milyan ka la soo bixiyay Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya waan mahadnaqayaa horena waan ugu mahadceliyay runtii aad waxaan anigu uga warqabaa inay ku dhacdo gacmo kale oo runtii gacmihii aad garanayseen gacmihii xiiray gacmihii xiiray halistahay mashaariicda 146 milyan dejiye la garan leeyahay xataa hal qof oo waxa sameeyay ayay ku dhici doonta marka aad iyo aad baan magaraansahay aad baan magaraansahay waa cabsi qaba arintaas inay ku dhacdo umada waxba la gaarsiin waayo laakiin ilaahay baa u nool waxa weey qofku magaraansahay haduu shahaado macaal umada yaani xoolaheeda cun inallaaha khayrul maakirin ilaahay baa subhanahu wa ta'ala makrigiisa iyo awoodiisa wax walba ka weyn walaa jeegan walaa mid kale walaa aan kan إلهي سبحانه وتعالى فعال لما يريد فعال لما يريد وي وحسينيا لو وقفان سينيا وان صوغ برامجك ولي ما نقود قلين رنتي أنا وحان كهال كهد ما يو وحان ترين أما واقع أما كنتو قس كان كنو الله هي أن كترين كنو هال ما يو وحان كهال ليا وحساحان كهال ليا وحان كهال ليا عالف وين دباتة اللوغو وضو اللوغو فايدة يو maalin walba odayaashii meeshaasuna ahayn jabayaan waa gardag waa gardarro garab ogbaan moogta maanta anigu haddaan ogahay in haddaan ogahay inuu hebel i taageerayo haddaan qaldanahay iyo haddaan saxanayba waxa weeye dadka waan xusuuqay waan baabinay masaakirid baan ku sameynay haddaan ilaahay ka baqanaynta meeshan adeer waxa weeye Soomaaliland la leeyahay sida waxay wadadii waxay cagta saartay dhabbihii distraction runta haddaad doonaysaan haddaad jeceshahay iyo haddaad naceeb tahay waxba yacni muuse afartan tuugta ee sacabka koostumaya dhegaysanin afartan ka dabale muuse wacaynkan waa madaxweyne daacada waa wax badan buu qabtay dadkaas waxba dhegaysanin dadka xaqa xaq umaha dadka ku xeersan dadka ku xeersani iyo dadka yacni tv-yadan wax ka arkaa xaqa ma oga annaga xaqo iyo umada kale ninkaasan siinaya barnaamij shirgareeya weli barnaamijka clipkana runtii clipkan dad baa raba aan runtii horta bal baaqan reerka ayaan ku yiri xigsiinaya si bal aynu una yar soconno baaqi asalaamu alaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad bari salaamay meel kastoo joogtaa baydilafaaduga rabada kariim baa ku salaamay wada shargareey dhammaantii barnaamijka okay
horta ninka haddaan lahay dadkeena dhaleyda qurbajoog ah dhammaanteed joogtay qurbaha, umaad kaysan karayso dalkan sidaa loo walaaqayo, iyo tacadiga badan ee ka socda, iyo doorashada baktiga ee xaaraanta, iyo reerahan loo awood sheeganaya marba dilay soo soo gashanayo. Waxaan go'aansanay iminka insha allah inaan bahwada baxno oo dhoofnaleg badanba imika diyaargaroobay, qaarkood way sii baxeen ba iminka. Waxaan u mahad celinayaa insha allah, aan u mahad celinaya walaalada Puntland oo runta gacan culusna siisay oo gacan laba ilaawaan ah, weligood ilaawan taariikhdana ku ilaawan doona insha allah, abaalkooduna wala celin doonaa inay garab soo siisay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo runta u kala baxay dowladda shacabka xalaasha ayuna Somaliland United Front iyo lafteeduna u kala baxday jeegaantii dee la garanayay kusoo timi boobkii dhaca ku timi ee isbahaysatay dalkii dhanaana xeerin weyday. Marka halka fariin waxa lagu dirayaa oo official ah oo rasmi ah ugu socda u dirayaa reerka Baciidaanba reerkaba Jeclaba, waxaan leenahay dagaalka haddaad isleedihiin waa dagaal reer keliya oo reer keliya aad adeegsanaysaan. Waxaad ogaataan in dhammaanteen reer Garxaj soo dhan inuu gelayo waanu dhacayaa, layga bari maayo amni sool iyo sanaag amnigeed imika gacantana gacanta ku hayna, laygamana tashanayo xilligan doona aanu ku xabada ridinaa. Dowlad kama shaqayso, calan Soomaaliland kama shaqeeyaan, waxa ka shaqeeya waxa weeyaan awaamirta ka imanaysa Puntland iyo xaggaasa ka imanaysa. Wax laraa Soomaaliland imika haba yaraatee ma jirto, nin kasta oo gobolkiisa ayuu ku eegan yahay, nin kastaba daaril ammaankiisa buu joogaa. Waxaa loo baahan yahay iminka inay diyaar garoobaan waa kuwan odayaashoodii ilaa daraat ilaa habeenidiibana dhaaftayaan ka saaxan weyne calacalayaan qaylinayaan qayladhaan. Waxaan leenahay tilkale ayaamu daawulaha bayn annaas acmaashini fawaaxishkiinii 7 sano edelkeed joogay wuu xaddhaafay. Siilaay wuxuu ka tegay buug madow oo qabyaalad iyo qurun iyo magaransa iyo naceeb iyo qeex iyo la dagaalan hoose wixii way soo af jarmeen. Wax kasta buu xulay tawqiid, xishoodkana wuxuu leeyay time, salaad kastana waqtigeeda la tukada. Annaku nucnana xarb rasmiyan iminka si official ah waana loo diyaar garoobay. Waxaan already bidda kasoo shaqeynaynay, waanu diyaar garoonay ka hor. Qofkii ugu horreeyay ku dhawaaqay in ciidanka Garxajisu ka baxo anigu ahaa, alxamdulillah way ka wada baxeen. Intay garanaysay beelihii kalena way ka baxayaan. Annaku jeegaana ma kala saarino, jeegaantu waa noo jeegaan, jeegaantu baanu ku ugaarsanaynaa. Waana insha allah dagaalkunu noo bilaabi doonaa, wax layla isla baryaa ma jirto. Meel kastana waxaan halkan ugu baaqayaa dadka xalaasha ee Soomaaliyeed ee maqlaya xawaalada argagixisada ee Dahabshiila ka dirsanina, hala macmiilina, haka magaransa waa xawaalad jaasuusa waxay la shaqeysa iimada barnaamijka iimada ha isticmaalina, iska ilaaliya telefoonada dhan way dhegaystaan. Shirkadaha xawaaladaha kalena la isticmaala. Anagu sanadka maanta runta uma adkaysan karno cashuur ina dadkeena iyo rayidkeena inta laga qaado doorasho bakti iyo xaram muusu ka yimi iyo fojari oo dooniyo cashuuro ku gurto bani Soomaaliland. Hadduu karaamo leeyahay ambaynu xushoonaya ambaynu khajilaya, hadduu dhiigu leeyahay iyadoo og yahay meel kastaba meed ugu dambeeyey shalayta ugu dambeysa burca mudaaharaad baa ka dhacay. Waa mudaaharaad yaro khafiifa laakiin imika mudaaharaadkaasi usoo cuslaanayaa, waana soo xoogsanayaa. Halka baa kalena waxaa lagu darayaa beelaweynta Garxajis ee joogta qaaradda Yurub iyo Maraykan iyo Kanada inay si dhaqsa isku soo imaadaan, isku shiraan, oo magaraansa la dagaalan la jiritaan baa meeshii lagu arkay. Waxaasuna wax dee maanta lagu cusubna maaha. 4-9-kiina waan xasuusnaa sida nagu guuleysanay iyo jabkoodii iyo hoygoodii. Intii oo dhanna wayna khiyaameynayeen, intii oo dhanna waxay magaraansa ku bir la xisanayeen inay tahay qaran, laakiin qaran qaran bay lahaayeen. Waxay isku bedeshay dhuxul dhuxul dhuxul. Soomaaliland way maca salaameynaysaa maalmaha soo socda. Gobollada Soomaaliland iminka way go'ayaan. Wax la dhaho nabad dambe oo laga yeelayay dress military la aaminayo ma jirto. Anakii baa sii baxnay oo jidka ku jira imika sii baxayna oo diyaar garoobina. Dulmi ma qaadanayno, kibir ma qaadanayno. Dadkii dalkan lahaa ee usoo halgamay ee ahladoodii iyo mujaahidiintoodii ayaan nahay, faamiladeena waa ku dhintay. Maanta dad aan weligood usoo dagaalaman oon xabadna ka soo ridin inay maanta dalkeena ugu idhaahaan Soomaaliya
مساعدات معونات للذين حلفاء للذين ها نعم صومالي انا كان نجح حكتا صومالي ودتك ولا الذين يقع يا ما انت ما هو كان سوسيي احقرنا ما جرتو لما نقرنا يوم ما تو حلقه برافو صومالي يعني سوسي سي هو كان ان لدعنو ان شاء الله ان مديني طيارتها تبرن انا وان طلبنا وان درني طيارتها كو حسوق دونا ما لو هرجيس عاصمتها بمك مدفع كل دونا وحا ويان ريش السحاق هادات شريت حمر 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 هادات شريت حمر اتكعم كقيلني سي حمر بان دوقيسي ما انت ريش صومالي لان بعد طيارتها لدع دونا مدافع ده أولي إن مدينة تركيا شوغان ويتبرنا ينسي ديار دوك حيان يقعنا لدع دونا إن شاء الله قوب كستي يميل كستوى اسكور روسان يسال شيغان تلمخدش لها ايان حشون إن ايوين قد بعولاد ديك علو شو تكون شرتي لكن مكد وحالا استخدام لسياسة الأرض المحروقة وح الله يوحا نقول تقنا مجرتو وينكو نوك تاقيت ونوفر دي ذا وذي يرو عيا او قيليا او راها باغنا بضيت باج يوم باغنا بضيت باقيا مقرصة صدرنا يقضيكوا في تبع له أمر سوى حاله ولا كرتك خلاص إمك واختقوا تاجيها إمك الباطل والحق ماشى للي أنا كتوحيد كأيال لجوء لا لوبيا مساجد الله لجوء بربرينيا أبيها تذكر مسلم كلا قرطة على ميا تهلا ما تشوي كريو ماشى الواحد دوني نحن نوجانو أحد قرامات كيم يكون يسأل بقول كابي يسقاش كيم وحي لجوء شيء ريره وكل شيء محاهد واحد دون الرجال كاستمين الحساب تمام حيد دور كار يراها سوسكوي مادين حيد ذلك نقول تجعلمية وحي راها ما أنت تاجن وحي ويان اللي دوني مكائن وجادو الله بارو جريشة كير الصوب وجادو سوك عيا محا كوبي سجاش كي أحد قرمين كل جوه الشيء ما إن إن لسبابا لسنعول إنه لشطة لسلطة على ما مساء إن مقرنسة قرن ضد قرن نقضت شرقه وسلح قلو أو مقرنسة أو ضد مقرنسة النقضان وحي والجواي وحي الله تطبيع الله تكي السنة يشترون بين بهد وحي سعود تبرجه هلا وحي كنت المام يشترى ليلها في الصمرة وحي كنت المام يشترى ولا جوا فقش ليلها دل بعنت وحي كنت المام يشترى وا فقش وحي السعودين بس السعودين بتجاي رج هلق كقوينا حرية السومنا سو حرية بأي كنت المام وا فقش وعن كبر غير البريطاني وسكت المام عند حدود شجان تني وهين فقش ولو عوي أضل كوه ملحم بمريا نكام وسبح إلا الجورعه أو للدلو يينا كاهن أنا كو هدف كينا منا الصنينو وحان هل كان كالصنو كبوحا وان لفتين الله با دي وحا لوكتا لوكتا دي تيان أفرين ساقاشكي أركي يوباني مكانا أركا أفرين ساقاشكي نوان تاقنا علاد دالكا إرمكا سوودين يكتو بين هوي قد يتشب كودي كون نقضي ما انتا يرد برينو يرنا احنا حينو أو عشور يدولد ينحقل أنا مقاسد من قصوان نقضي إنما كنا هذبا هدا شلا يتكلين كلين هينو كلين هلا دجالة مسيرة وقال حجس كلين لقد دجالة مسيرة ما أنت وال الدنيا هالسومالي محمد يو يو أنتي ساقع كلا يا عرب كي الصمران كي يو يوحي مظلومين تا الدول مسيرة ربما ما أنت هوب كودي دياري هاي أو يجوا بلفتوا الحقة مقرن سوقيين الدعوة أنا كوي مكنا وان جوه الرسين إنه وحاسو بيلو ما أنت سومالي عند الجن وح وح سوقي سحبت الجن حجس بيسوقي سامك ما الله يمرك حبت أصدع تصبحوا دعيا ساسة قبلها نو كل تجي يعني سكون مع السلامين يعني دبده بلا لسكون صار لقمة مايو عملات دبنا المتشريسو موسى بحال كفرنا وحنقول دريا على يبوسو كان سبها استعمال ما سوريا رهودي رح نصو قشرين وقت كمو هرين كل بام قلنا ساعة أنا كهدد بقربون من نصو حدد يافر ضيالها برش على واحد انترس اللي قمت شرتو هذا كدوني ناموسو موسى وأنا كفدد كدب بيجي دولدي عبد الرحمن طور سينا كاهن دولد البربريا دولد البربريا لا ضحي دولد البربريا دولد البربريا لا ضحي لقت لقت هذه ويان ورجعت التوقيت نفسه رجع الشرع تكون البربريا دولد ده ودي أذكر له أشر شربيلات ودي أنا سبورة مين لقول شرو ما أنتها طبعاً كل الشرق صوت يارني مين لقول هرجيس أنا كشرنا نواحي السومال أنا هوبان سوق القلنا سدي أيس إسبان كده حتى الله عنا عيدا كقرنك سيدي عراق إذا ماذا أكل فرمين باني مكانا وضنا قول شهدي وح الله يا وح لو كل التجاه بيا راتي ما تشرتو ماشان ويسمع السلامين زدت كالك رج سوق يرا شك سوق يسمع لاني كدي أرجو وح بيا قرما يرهم باني شجوا بالرمضان ليلة القدر وحيالان صدر إنه صدي أرني وحوي وحيالا رنتا أرجع حيد الله وح وحوي وحيالا قال دبدا بل سكوسون القنين سببته كاتي إذا كاب رابي العين بالعين والسن بالسن والباذي هو الأظلم واحد ظلمي قد كوهي سين بمدى رئيس سومالي لان واحد دافت حدوده لسكو أفكاريه واحد كانت يضب بالدورشدي سومالي لان كهدي أياب صوش
انت بالعكد واه الصومال انت قص بالنقصي لاستليو دونت لا سكول فريو انت اصلا كسو قبل قبل هذا الكيكه اد ما سنت شريت ثانك يو سعيد وما تي هي ان حقيقه بو كهدل واخو كهدل رنتي و واخ ان موسى ما هو دير سو خدا ما سو عاديا سو خدو ان ان دتكن ك دبتوم اي صعب ك غولودياشا غود كود اي بي غو غلي دونا بل برامجي برامج كان دتكا دتكا حق برامجكا كسو ير غارين او ير تسيا غاردكا يا دلن يرادا لا سوخدا وا باقي سو سارا يونس gobolka sanaag oo ku soconaa doodon soo qabanay waxaanu halkan maanta isugu nimi inaannu moqofka aanu ka taaganahay ka Ibrahim waan toosni ee saxaafadda baxay shaqada magaalada soo qondona oo aanu u arkay u aragnay dhamaantii shargare barnaamij shargare uu ku jiray ee saddexdii arinta wixii aanu ka qabno hadaanu nahay meel kasta aanu joogno Yoonis Ismaaciil waxaanu umada Soomaaliland ku nool iyo umada muslimka ah ee dhiska ku nool boo cadeeyna saxaafadeedkii shalay halka ka baxay inaannu ahayn mid annaga nalagu metelayo kala shirgay barnaamijka jeegaanta waxa weeye ha xanaaqaan ama hooyeen qodob kalabaad waxa weeye yagu waxa sameeyeen ba yani waajibkeeda waa doosha go'aankeedu yahay go'aankii ka soo baxay goof oo ay ku kulmeen beesha garxaajisbari as oo waxaana lagu lafaguray baylood qabso baylood waxaanu cadeynaynaa inuu mowqifkeegu yahay shirka go'aanka ka soo baxay ee laga akhriyay anagoo asaad Yoonis umaana wakiilan cid inay cid inagu metesho noon cidana wakiilan war saxaafadeedkii ceer gaabo shalay ka baxay ee ahaa annaga wakiilna ka ah ee mitelana waxaanu cadeynaynaa Cabdi Axmed Qabo inaan cidna u wakiilan inay cid inagu metesho assalaamu alaykum okay wa alaykum assalaam barakaatuh soo dhaw dad sooma qof qof soo dhaw dhigro bashan aad meshgu haysaa sir soo dhaw ma qof qof soo dhaw dhigro qof qasto reyga wadkaali okay reyga wadkaali karta okay reyga waxa weeyaan laakiin dadkii ma adigu personally reygaad qabto soo dhig dooda iyo waxa aad ku doodayso okay reygaygu waxa weeyaan aan dooday ka hadlo in ah dooda halkan waan dhigisanay abaar macnaha meesha aniga iga baxay waxa weeyaan doodaydu waxa weeyaan aan doonayaa halka ka sheega waxa weeyaan laba beelood ba isku dilay meesha la yahay maxay tahay ceel fooy ama meesha la yahay maxay tahay dhinaca bari ee gobolka sanaag in dadku way istilaan bilaadanka ahi ilaa qiyaamihii waa la soo dilay horeda waa la isu dilay dibna waa la isu dili doonaa waxaan filayaa in arrinka isaga ahi arrin u baahan maaha in maxay ahaytoy in la sii ambaqaado ama laga sii maxay tahay badbadiyo ama maxay tahay laga sii maxay tahay halka maanta uu taagay laga sii maxay tahay wado waa arrin u baahan ما دقيقة كم سوتشي ده؟
inaad meeshan markaad ka tagto wax faa'iido leh aynu ku kala tagno, aniguna aan ku faa'iideeyo inta garaadkayga ah iyo xog hayo. Waxaad u muuqataa nin dhalinyaro oon war badan hayn. Horta niyo waxa weeye magaraansa meesha ceela fuyn la idhaahdo xagga arrinta markii dhowd aan ka hadlayna ahayd war dadkan haddii ay isleeyeen oo 7 jeer ay isku dhaceen iyo in ka badanba dadkan waa lagu dhex jiraa, waxaana ku dhex jirta hadalka lamaagistaago xukuumaddaas maanta joogta iyo tii horey lug bay ku lahayd. Qolada baciida laftooda ayaa iyaga mar hadlay oo sheegay war-saxaafadoodkooda haddaad maqlaysay anugu kuma raac habar jeclood kale way hadasho waxay tiri kuma raacayna qaladka wadaa in qaliba la og yahay waa la yani mar maaha laba maaha saddex maaha qaladkaas wuxuu soo noqday 12 jeer. Waxa weeye haddaba haddii dadka la ogaaday inay qaldan yihiin arrinta anagu waan ka hadlayna, waxa weeye war kitaab dadku islaam bayna soomaa anagu waa soomanahay, yacni dadku waxay isku aaminaan inaad waxa ugu weyn kitaabka qur-aanka halka yaala ugu weyn kitaabka meel ka sarreysa oo yani la taabtaa ma jirto, waa sharciga qofka islaam taabta. Adiga maanta waxa weeye waxa ku qabanaya kitaabka, haddii maanta adigu iminka ninkaa jiro oon kuu dhaarto halkaasaad ka maraysoaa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 a
ku waxay ka qabtay ogti een magaranaysa mar hore aayadaha uu ku soo celiyay een hadii laba kooxood oo islaamka ay dagaalamaan dagaalka dhaxmara een dad ay ku dhaxgalaan oo arinta sulh islaam magaranaysa ay ku dhameeya markii hore in la islaaxiyo fasluhu baynahuma markii hore islaax in laga shaqeeyo markii hore markii laba walaal isku dhac carabiye la wees deenbaaniyo isku dhac waan ognahay taa absolutely anagu ma diidanin laakiin meeshan waxa ka socda film project ba ka socda project ba ka socda meeshan maxaa socda proxy war ba socda ma aha waxan ya proxy war ba socda meeshan dagaal ba ka socda tii balaa ya meeshan dagaal yaani safay ka socda oo yaani aan yaani gabasho lahayn markaas yaani horta kitaabki isagu saas leeyahay haddii hadaba kooxdu diido faqaatu lati tabqi hatta tafiya ila amri allah ayada wad aaminsanta ana wan aaminsanay sharax kalena uma baxo kitaab markaa waxa leedahay in la mariyo ay xal ku jiraa waxa leedahay kitaab xal ku wuxuu ku jiraa xal ku wuxuu ku jiraa een soomaali waxay tiraahdaa runtu marka laga hadlayo een gar jilacsan mayd baa hoos yaala gartu markay jilacsan tahay maanta marka adiga iyo ninkala isqabataan oo waliba anuguna aan adiga walaalka ah nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu usur akhaaka daalim oo ma war walaal gargaar ama markuu gardaray marka laga garday xadiiskan inaad ku dhaqanto iyo inaad islaamnimona waad sheeganaysaa haddana yacni muraafaqad iyo labawajiilayn iyo dilis waxaasaa socota islaamnimadii sadayd markaa meesha ma taalo khiyaama taalo meesha okay waa la soo dhaafay wixii o dhan waa la soo dhaafay wejigii khiyaamada iyo dhagarta wejigaasoo kale waa in makriga qofku yani aljazaau min jins alcamal fajazaau sayi'atu misluha yani waa in xumaanta qofka haddii uu kugula caadaysto oo kuula imaado ilaahay baa subxaana watacala yihi istifaac qofka biniaadanka haddii mar maaha laba jeer lasoo weeraro magaraansa ehelkiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisaba waxaad deliishanaysaa inaad isdifaaco marka waxaad leedahay maneeno iyo reer hebelow sidan sameeya iyo biciiday barye iyo waxaas meesha ma taa war wax wey mascad yunis baaanhaa ku qaada dagaalka tobankalad sameeyeen biciida miya ha lagu qaado dadkan markaas anugu waxaan munaafaqada meeshan ka socota ayuu ninkaa hadlayay inay ka turjumay munaafaqadaasna yani waxa xal u noqonaya kama tudiinu tudaan kama tudiinu tudaan qofku ibni aadanka si uula dhaqmo baa loola dhaqmaa okay marka maxaa xal u noqonaya aad leedahay bis muuse iyo kaahin yani waxay la hadheen dagaal iyagaa dadka geliyey dagaal wada
ama dowlad ahaato ama balaay kale ahaato dadka meesha waa dad barnaga tikwariyaa sheydaanka qof kalaan siinaya waxaan siinaya yani waa isku wada caqli gebigoodba waxa weeye waa isku wada caqli yani qofka ibn aadanka markuu qabyaaladu indha tirtay sumun bukmun cumyun ka dhigto waa noocaas oo kala meesha waxba kama jiraan ba ku dhaaranay waana soomayn gabadhaasan siinaya waan kusoo qabtay waan kusii saaroonkusoonti ciyaar baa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 
تسليمي ديوغا ديجان والله سياش اسمه ويد قبلنا الرحمن مصوح يسوي أصلهم وير بعيدة جدا ويبلس هلك بعيدة هو كه والله كدرنا وراه ما حنكون دينا حنكون دينا بعيدة هو كه شجعت حكومة شجعنا لداوي كه بعيدة هو كه ما تيسر ما يسر كنت ما تجامل عدة معمول يسا وحي خارج حمانت بها كنت هكدر عدكستا أو آنان هشيس أما هذا أما حماني أنا ندخل إيه إحنا لكلا إنه إحنا كلا مورد تمورد سومنا لنا نجوا أن كي يجوا حنو عدينا مر. Okay. One senior, Nicholson senior. This can tell you who had the Casso Yuri was circa was at the Yara Somali Lang or Kadashe, for the body like a so sorry, the Ganka Golf, a Google Casanak, and have a lot of other young basis. I use my one and none of Casuago. Tell about Lugalin was circa Yeager. And what has he? And I follow the Bredo Hysata, Wahoki, Hukumada, Hukumada Chigan Languin, and Hukumada in Lugusha Galada. And Hadana had the Muda, Yani Garofila Anta, Yanokofi Raniki, Mufukal Day, Ama Yani Kofku, Hadi Waku Grave, you, and we have in Tasaba de and Haganima, Haganima in Taswe. Wahoo Kofki Vinanika, Wainu Garofiasha. What had they had the core? Nimba waxa la dhinay kiisba laga garhelay markaas uu wuxuu yiri in inkaaga waa laga garhelay hebel baa lagu yiri oo geed ku tagay de halaga garhelay ma qaatay uu yiri moqti in qaadashada iyo qalad inaad qaadato oo yaani sheegato oo aad tiraahdo arintaas in anigu magaran saayay waan ku baaya ayaa ragnimada kamida dagaalka noocaan dagaal la yiqaan ma aha waa fasal xarb oo ku dhufo ka dhaqan arabi waxa lagu dhahdaa dagaalka ka socda fasal xarb qof baa la dilayaa hadhawn waxa la leeyahay waa la dhaarnayaa adana qof dad baa la leenayaa waa la dhaarnayaa een meeshii dadkii soo gel lahana si fiican u gali maayaan walaa wasiir da wasiirki baa waxan wada ninki waxan waday marka aad u meesha loo diro adiga ma kula tahayno mashruuciiso project-kiiso soo dhameeyay waa taqaana dadkiina project-yada ka shaqeeya ama hay'adaha mashruucu
extension baa lagu sii sameeyay waa la sii dheereeyaa uu sii socdaa mar tukaraq baa laisku qaadaa mar xaggan hadday tukaraq imika soo dhammaatana xaggan baa lagu soo noqonaya waa saas waxa udubdhexaadkun baa lagu wareegaya yani wax yani faa'iido kale oo yani ujeedo kale iyo iyo wax kale oo hadaf kale oy leeyihin ma jirto waa intaasu markaas maxamed yuusuf baan siinaya maxamed yuusuf okay sorry runtii aad arkaysaan muuse isaga ayaa maalin raaligelin bixinaya maalintii ugu dambeysay khudbadiisii waa maqlaysay khudbadiisii wuxuu ku sheegayey in uu halo asalaamu calaykum waxaa laga hadlayaa waan umalanaya arinta cilaf weyn iyo sacad yuunus iyo biciida niyo nasiib wanaag horta nin biciidaaba baan ahay oo waxaan ahay nin reer ilaah kowde niyo waxaan ku talin lahaa arinta labada beelood dhextaale dagaalada iyo waxyaabaha soo noqnoqda inay labada beelood iyagaa weligoodba wada deganaa kumanaan kun oo sannadood inay dowladduna uga dhex baxdo qabiilada kale xitaa habar jeclada kale inay ka dhex baxdo sacad yuunus iyo boho ay u heshiiyaan ilaa waa isgaranayaana ma taqaanaa hadday axmed faarax tahay inay axmed faarax iyo boho u heshiiyaan oo laysaga dhex baxaa baa wanaagsan dadkani haddii iyaga laysu daayo way heshiinayaan dhibaatadanna waxa keenaya siyaasado fara badan baa ku jira oo kasoo bilaabantay tii markii uu muuse codka raadinayay kasoo bilaabantay kuna dhammaatay ciro isna iyo ciro arrintii xisbiyada iyo wixii ma taqaanaa anugu waxaan ku talin lahaa arrintaa inay haber yuunus arrintaa shirkaa inay sacad yuunus ka noqdaan shirkaa garxadisbari wax la yaa ma jiro meesha haber yuunus baa degan run baa wanaagsana garxadis wax laysku dhahaana waa taqaanay daawuud iyo haber yuunus iyo ciidagale ciidagale niman galbeedkaa degan weeye meesha waxaa degan muuse ismaaciil iyo sacad yuunus iyo muuse care iyo habar jeclo oo kale ah biciide iyo udruxmiin iyo biciide iyo udruxmiin bis ayaa labadaasaaba ka degan maalmaanaya habar jeclo ma taqaanaa marka haddii laysaga dhex bixi lahaa xitaa dad arrintaa waxaa sii fogeeyay inu anigu aan sheegayaa oo sii waalaya arrinta sheekadan ah sacad yuunis shirkan u galay iyo shir garxajis sacad yuunis oo shirka garxajis tuura kuwan kale una arrinta habar jeclo tuuro dadkiina dhinteen iyo ku heshiiyo deegaanadiina xooluhu nabada kula daaqaan arrintaas oran lahaa taasaan ku talin lahaa inay labaduba ka baxaan arrimahan hawada ah ee qoladanana waxaan arkayaa sacad yuunis dad baa dabada kasoo ruuxayo kursi hargeysa yaalaa lagu doonayaa dadka dhintay iyo alaabo iyo waxay dhibaatada ka jirta anugu waxaan u arkaa arrintaa shirkaa garxadis inay tahay dad kursi ku raadsanaya arrinta sacad yuunis iyo biciida dhex taalla ya waa horta faadsan tahay nin biciida baa tahay deegaanka si fiican baad u garanaysaa reerkan biciida ayaa dabada ka wada marka reerka biciide run ahaantii hadda cid dabada ka wadaa ma jirto hadda istifaac bay ku jiraan hadda runtaa wanaagsan istifaac bay ku jiraan oo waxay arkaan dhibaatada dhacday ee puntland iyo meelaha loo tallaabay ee laga doontay hubka iyo dadkii oo ma taqaana marka ay qolada garxaj markay qoladaas hadlayaan waxay u hadlayaan si la kala tegey bay saabar yuunus u hadashaa run baa wanaagsanay waxaanaad miidiyaha laga abuurayaa colaad aan macquul ahayn war inan iyo abtigii waynu nahay deegaankana waynu wadanayn hobruc aynu wada degannahay oo meel walbaynu wada degannahay arrintan adigu miyaanad future ka lahayn dadkan faraha badan le mise waad nacaybka faraha badan le dadka abuuraya ah ka saaraan arrinta miyaadafurteenmaa weli ma afurin waaba taa diyaarkaa miiska i saaran inaadar waxa weeye nin sooman baa tahay runta iyo xaqiiqda inaad ka hadasho weeyaan arrinta dowladda ayaa dhinac ka ah dowladdu maxay ka faa'iidaysaa waay dowladdu maxaa faa'iidaha ugu jira dowladda maxaa faa'iidaha ugu jiray kula tahay su-aasha ayagaad soo weydiin doontaa faa'iidooyin badan baa ugu jira faaidoyinugujiraa dowladda dagaal waddanka ka dhaca khasaaraha ugu jira run baa wanaagsan muusele uu ku sharaf dhacaya waddan dagaalka ka dhaca maxay marka iyagu dabkan baasiinka ugu sii qabanayaan u shidaya marka haddii ay anugu hal su-aal anugu hal su-aal ma ku weydiiy anugu hal su-aal adiga anugu adiga hal su-aal ma ku weydiiyaa saaxib anugu adiga hal su-aal baan ku weydiinayaa hukuumadda xukuumadda maxaanu difaaci waaya marka lasoo gudba miyaanan tii aan u dhashay ahayn oo waddankaygii ahayn dalka miyaanan xukuumaddu lahayn oo aanan u dooran runta haddaad sheegto markaasaad difaacaysaa runta sheeg runta waxaan ka sheegayaa xukuumadda soomaalilan inay xukuumad tahay hargeysa degan meeshan laysku dilayan aniyo aniga adiga adhiga wada daarsana aan runta kuu sheege meeshan dhibaatadu ka dhacayso sacad yuunis iyo biciida adhiga wada daaqsada kowdhe
حتى موسى اسماعيل كبه عرقابه كسو قلقين لي شقه كما لها ميسر لا اسكو ديليه يا ارينتن بونبونينيان رن با كو شيغيا ارينتن حدي اي جرحت حدي وجرحت سكورتي كدوميه سومالي لان يوب حد هرغيسه كدونتان هرغيسه منصبك ما يا الله ما يا الله بحشي ما يا الله عيلفوني غردكتونا منصب كرسي لو هلي ما عيلفوني غردك ددكن ايغا ولا دغن ميسا ما ايغا هسينيا arin taas marka laga hadlayo habar jira hal nin baad mooda imi ka ki koreeyay ya adiga ya kaso qoman doona isku fikir baad tii maxaa marka loo kala waayo adiga saacad yunus baa ciirgaabad saacad yunus baa degan sanaag sheekada garxajiska sanaag degan adii sheegaysa waayo who is the garxajiska sanaag garxajiska sanaag ugu sheegay sabab xamaan muuse ismaaciil iyo saacad yunus hayn meena nasab ku dooneyn inaad soomaaliland salaan uga dhigato run baa wanaagsan ma sabab ma ku fuushaan baa rataan argeysa taga oo argeysa ka hadla oo xil waxaad lahaydeen dadku waa qaybsadeen waa haystaan xismina waligeed aan istoorin jiray dadku waa dhacay dad waligeed bal dhic jiray ma fahmayso hadda sidaa waxaad lahaydeen waxay muuqataan inaan rajaba kale ahayn dadka Soomaaliland iyo dalkaba waa inaan doonayn in codan baa heshaan wallahi bilow tallahi waxa aad darteen cabdad war waxa ku jira ma imka ma dhicitaan baa ka hadlay xisbi waxay u socotaaba waa halkaasun meedinaan ahayn dadkan kaga hadlaya adigu adiga meenu ahayn iyo qaar kale ku ilahaa askariga ku dhintay tukarag waxa weeye waa nijaas meenu adiga ahayn markaad dalka seed cod kaga rabtaan ama aad doonaysaan inaad ku deganaataan ama aad doonaysaan walaal nagula sheegataan every night every time kabax mesh afaaso meedan baa iska moqti dadkan waa isku wada ri waa isku wada aqli waa gardarro garab oo noocoodii weyn moogti marka sidaa lagu aaminayaa biidaba xukuumadda jeegantaa difaacaysa oo leedahayba xukuumadda dhicitaan iyo xisbiya dhacay iyo waxa soo nala tagay balka annaga waxa weydiinay annaga waxa ka horaysanay oo wuxuu jiciliibu ka hadlayaa moogti waxa siinaya axmed baan siinaya kala xirka hadaan soo qabto saas u hadlay waxaad moodayeen kitaabka meel ay ka soo wada qorteen malibaanihi diiriya loo xudaabacay maqli jiray malibaanihi diiri haye soo dhow assalamu alaykum al sheegamiye cid kale ma soo qabsan ama sheegan taati mawlidow assalamu alaykum hallo wa alaykum assalam raat waan ku maqlayaa walaal sawu fiin leeba waan ku maqlayaa codka googayaan filaya aniyo si fiican ma ku maqlayaa dood ma la socdaa subax aan la socdaa ila bilowga ila imanka waan ku taxanahay maxay ahayd in barnaamijyadeeda si fiican ma daawada maanta kali ma ahay in badan baan daawadaa saaxiib new bal marka hore bal dadka isu sheeg deegaanka ka soo jeedaadu waa deegaanka inaad dadka weydiina qasabaabay noqoto moogti nin walba waxaan ku oray intuus qariyo ayuu iska dhigay reer kale kale u ku hadlaya moogti deegaanka kasoo jeeda saaxiib waad maadsantay anigu inka reer geesaan ahay laakiin waxaa kasoo jeedaa reer burcaan ahay ma barigaata mise galbeed ma barigaana waan gartay doodan toos ugu gudagal barnaamijka toos ugu jirtaa halkaa dooda kala qabso ku soco marka waa si fiican hadalkiisu aad maqlaysay ma ku raacsan walaal labadii nin hore iyo doodaada iyo barnaamijyadooda dhan waan la socdaa anigu waxaan halkan usoo galay inaan waxna saxo waxna maxayd ku raaco wixii khalad ee jirana aan sheego wixii kale ee aan isleeyahay waad ku qaadi kartaa mawlida wixii aad ku saxsan tahay ama barnaamijkaagu ku saxan yahin inaan anigu taageero oo farta ku fiiqo oo sheego wixii kale aan ku darsanayo fikrin inaan ku darsadoon baan usoo galay labada qodob kowdhe aniyow in badan fikirkaaga mabaan daawadeen haddaanan maxay ahayd waxyaabo badan ku taageersanayn oo ay ka mid tahay maxay ahayd go-aanka aad ka taagan tahay maxay ahayd dowladda imika jirta iyo maxay ahayd waxyaabaha dalkeenna dib u dhigay dalkeenna uu horumari lahaa waxyaabo badan baa jira oo dalka dib u dhigay oo ay dowladdu ka mid tahay waxyaabihii lagu saxi lahaana maxay ahayd aniga iyo dad badan adigu aad ka mid tahayba maxay ahayd isku fikir been xagaa ka nahay ka kale aan doonaya maxay ahayd inaan saxo waxa weeyaan labadan qodob aad maanta ka hadlaysaa
dagaalka ciilafweyn iyo iyo maxayda arrinka maxayda muusabixi iyo howlahan kale marka hadaan kala qaado dagaalka ciilafweyn baan ka horeynayaa shakhsiyan waxaan u arkaa dagaalka ciilafweyn inuu yahay kugu dhimay oo kaa dhimay ehel wada dhasho isku dhimanaya cidda ka dambaysa ama dowladha ahaato ama buntlanta imika maxayda isku keen diraysaba ahaatee horta biciide iyo reer kale sacad yunis weligoodba meesha wada deganaanayaan liibaano mawlido ma garata hadday isdilaan iyo hadday wada deganaadaanba hadduu laba nin iskaga soo haro ninna meesha kama gurayo sacad yunisna ceelafun kama gurayo biciidana ceelafun kama gurayo ma garata dadka islaamkana dhiigooda waxaa fiican maxay ahday intii la badbaadin karayo qof islaama inaanu intuu dhiman lahaa in laga fikiro oo layska kaashado wanaag iyo khayrka la islaaxiyo dadka maxay ahday islaamka isku dhimanaya oo labadooduba laga yaabo inay naar isku gelayaan marka kii sitay qoriga ee dhintay iyo kii kale lagu dhuftayba labaduba qur-aankaynu ku haynaa inaanay maxay ahday janno ku gelaynin laba qof walaalaa ehela abtiya walaalaa inay isdilaan oo qori isu soo qaataan waxay isu geynaya waxa weeye waa qalbila-aan iyo maxay ahday caqiida yaraan ma garanaysaa waan gartay walaal hadalkan kusoo dhawow 2 minutes baad haysataa barnaamijkana runtii dad kale inaan soo qabtaan rabaa si fiican uga wada hadashay marka bal halka kusoo dhawow anigu halka waxaan u arkaa dowladda somaliland maxay ahday shacabka somaliland inay u sinaadaan waxyaabaha madaxweynaha somaliland ama dowladda somaliland lagu dhaliilayo aan aniguba markhaatiga ka ahay inuu saxo oo ama maxay ahday kursiga iskaga baneeyo u baneeyo dadka caadilinta ee dalka maxay ahday si dhexdhexaada dee dadka ugu shaqaynaya marka waxa weeyaan waxa la yihi rag cadaalad baa deeqda waxa la yihi rag cadaalad waaye sidii cawsha kaleya haddii ayna cadaalad helin oo waxyaabaha adigu ama dadka kale ee reer somaliland ama anigu aan tabanayo haddaanu madaxweynuhu maxay ahday dul istaagin oo aanu waxa la yihi milal dushiisa lama dhaye waa loo dhaadhaca marka haddan milalka dushiisa la dhayo waxba ma hagaagayaan marka dowladda waxaan ku dhaliilayaa halkan doonaya inaan fariin u mariyo mawlid laba su-aalood baan ku weydiinayaa waxa weeye adu ma qabtaa in xukuumaddan iminka jirtaa ay dagaalkan ku leedahay waa su-aasha koowaad dagaalka mar walba dhacayo yaa bilaaba labadaa su-aalood waxaan jecelahay si islaamnimo ah si soomaalinimo ah inaad uga jawaabto adoon cidna garabka saarayn kadib commonkaagana aad raacsato waayahay waayo walaal labadaa qodob ee aad weydiisay horta wallaahi ilaahay ma ku dhaartee maxayda sida fikirkayga baan uga jawaabaya horta wax xaqiiqa oo anigu aanan ka ogahay ma jirto laakiin anigu waxaan aaminsanahay dowladda somaliland inaanay garab iyo lug kulahayn dagaaladaa socda ayaan anigu aaminsanahay shakhsiyan haddii mawlidow dadka qaar u arkaanna dee anigu ma caddayn karayo laakiin saanu fikirkayga yar maadaama anigu reer ceerga ama reer ceelafweyne reer geese aan ahay fikirkaygu ma ka hadlaya ma garanaysaa kaasi waa mid maya fikirkaaga waan helay waxaad xukuumaddu aanay lug kulahayn totalis waay dagaalkan yaa bilaaba mar walba iyow sida la sheegayo labada reerba marka ay heshiiyaan inta badan reerkanaanu ama isku reerkana ama biciide inta badan gacantayga ka horeeya sababtana ma garan karayo waxay tahay walaal kowde marka anigu waxyaabaha aan doonayo halkaa in laga saxo waxaa ka mid a inaanay iyagu dagaalka bilaabin inta badan maadaama tahay waxa ay tabanayaan waxaan dagaalku qofku u bilaabaya waxbuu tabanaya ma garanaysaa waxaan u tabanaya inuu shirka marka hore kusoo bandhigo oo yidhahdo anigu waxay waxaasaad mawlid uu kaa tabanayaa haddii loo hagaajin waayena aanu dee heshiis qaadan yidhaha anigu waynoo dagaal haddii kale heshiis inta la qaato inuu bilaabo anu khalad maanu arkaa kowde sida dadku sheegayaanna walaal waxa weeyaan qoladan sokeeya ama bicida ayaa bilowday inta badan waa su wanaagsan su-aasha ugu dambeysa walaal ku weydiinaya barnaamijku runtii dhowr qof aan kusoo gabagabaynayno mar dhowita waxaa tiri puntland baa isku keen diraya oo arrintan ku jirta kolley dacadaynteedana waa laga rabaa waxaa kaloon ku weydiinayaa baciido mar walba dagaalka iyadaa gacanta qaada waa la ogayay qodobkaa runbaad ka sheegtay waa xaqiiqduna waa saas hubkan xaggay ka hela yaa yacni hubkan saanada inta leeg ay ummadda ku laynayaan ay ku tooganayaan ee hubkii ugu dambeeya xaggay ka helaan bay kula tahay waayey mawlidow walaal adigaa ku wata ee labada su-aalaadi weydiisay haddaan si islaadnimo oo anigu ma kala jecli adiga iyo ninka biciideed ma kala jecli laba nin oo islaama walaalabaa tiin marka haddaan usoo gudbo su-aalaadi weydiisay waxa weeyaan qodobka koowaada puntland anigu waxaan aaminsanahay fikirkayga maskaxdayda shaqsiga aniga gaarkaya
budlaan walaba xaafadoodo isku xigeenahay oo jaara waxay ka faa'iideysanaysaa inta badan inaga khilaafkeena iyo saynteeda maadaama dagaal iyaga iyo inaga naga dhexeeyo oo tukaraq uu dagaal ka socdo oo dowladda Soomaaliland ciddii doonta madaxweynaha ka ahaatay inay dagaal uu ka dhexeeyo waxay inta badan aaminsan yihiin oo ay la soo fadhiistaan shir jaraa'id intay qabtaan walaal madaxtooyada budlaan bay waxay idhaahdeen cid allah ciddii Soomaaliland gudaheeda ee dhiban diyaar waxaanu nahay inay caawiyaan waxaan ka hayaa ninka la yidhaaha quraan jecel halka aad fadhido kale inta soo fadhiisto shir jaraa'id qabti buu yiri walaalo waxyaabaha kale inta badan aan maqlo waxaa ka mid ah sida aan u maqlay inay biciida dagaalka bilaabaan in innaga laftigeena qaab ka mid ah ama Sacad Yunis ha ahaadaan ama biciida ahaadaan inay soo hubeeyaan oo weliba qeybta reerka maxayeed adigu aad ka soo jeedo ay hub siiyaan waxay hub u siinayaan waxa weeye walaal waa adigana kuma jecla aniga ma jecla xumaan ay labadeenna wayn waxaan xog u hayn amarihii soosa aan warkaan u hayn marka leedahay yani Puntland baad dadka isku diraysay macna waxaad qiraysaa lisaan xaalkaagu wuxuu yahay inaad leedahay meeshan Puntland baaba ka taraysay Soomaaliland hadalkaagu soo dhacaya moogti markaas wararka aad seebiso haddaanad walaal aanad information buuxa u hayn oo yani danni u yahay ama malayn arrimahan anigu waan ka hadlayay haddii la qirsan tahay waa arrimo la og yahay waa la xaqiijiyey weyaan laakiin arrimaha kale ma cadayn meel haysa waa si fiican ama cid cadayn TV soo keentay mawlidow inta badan markaan anigu hadalkaaga daawado waxaan ku aqaanaa nin runta aan ka gaban oo si cadaalada hadalka uu aaminsan yahay u sheega anigana waxaan jecelahay inaad igu ixtiraamto fikirka anigu aaminsanahay maadaama tahay walaal anigu sidaan iminka u qirayo reerka anigu aan ka soo jeeday inta badan ay gacanta iga saaraan oo cadaa run ah oo dadkuba ogyihiin ayaa haddana waxay dadkuba ogyihiin oo run oo halka waxaan kuishi jiraayd bu wasiirka quraan jecel ninka aad taqaano inta halkaas soo fariistay buu walaal wuxuu yidhi kilifoon ku soo diri karaa cid kasta oo reer Soomaaliland oo gudaha ka cadhaysan ama doonaysa qolada jeegaanta la yidhaahda ay caburisay waxaanu siinaynaa ciidan iyo hubba labadaba marka walaal ninkii dowladda haystay ama Puntland ahaa hadduu walaal soo hubaynaya qeyb ka mid ah innaga labadeennaba walaal dan noo maaha marka aniga cadeyn waxay igu filan hadduu iminka wasiirka maxayda arrimaha gudaha muusebi maxaadka inuu yidhaahdo waxaanu hubaynaynaa warsangeli anigu waxaan u arkaa inuu ficilkaas sameeyey ma garatay marka waa cadaan wasiirkiisa walaal yidhi dowladda Puntland iyadaa tidhi waanu kugu ixtiraamaya fikirkaaga su-aasha ugu dambeysa maxaad Corneil Caare ka aaminsan tahay nin waxaa tahay habar jeclaa Corneil Caare maxaad ka aaminsan tahay ma nin dulmi ka cararay oo dulmi ka dagaalamay oo xaq ku taagan mise nin dambiile walaal maxay ahayday waa si fiican inkasta jecelahay su-aalaha markaad weydiisaanuna waxaan fikir qabay inaan kusoo gebagabeeyo laakiin Corneil Caare waa nin reer Soomaaliland waxaan ka aaminsanahay inuu yahay nin reer Soomaaliland oo khalad uu isagu arkay iyo dulmi isagu arkay oo tirsaday anigu ma odhan karo iyo waan arkay laakiin isagu arkay maadaama isagu waxaa nin ciidanka qaranka ka mid ah oo taliya ah oo maxay ahayday ciidamada u dhuun daloola wax badan og marka wuxuu isagu arkay oo tirsanayo ayuu walaalka u tagay oo uga gaay Soomaaliland ama uga tagay waxaana anigu aaminsanahay in Corneil Caare aanu khaldanayn ee laga khaldan yahay khaladkiisana in la saxo maadaama tahay ninka ragga waxaad adigu maxay ahayday diidi lahayd hadduu diido lama odhan karayo ninkaasi waa dambiile garanaysa marka waxaa laga yaabaa haddaan anigu halkiisa taagnaan lahaa oo aan anigu khalad arki lahaa inaan sidiisoo kale samayn lahaa Corneil Caare anigu ma arkay inuu yahay nin dambiile waxaan arkay nin reer Soomaaliland oo dalka ila leh oo wax khalad ayuu isagu tirsanayo arkay marka waxaan aaminsanahay Corneil Caare loo yeedho oo la yiraahdo Corneil Caare maxaa tirsanaysaa lagana jahil saaro dee wuxuu doonayaa hadduu sax noqotana walaa in la wadadeeda la mariyo oo la yiraahdo halkaas ka khaldan tahay hadduu isagu khaldan yahay la qabto laakiin anu dambiilo ma arko walaal waa nin reer Soomaaliland oo dalka ilaali baan arkaa oo khalad uu isagu aaminsan yahay in jirto labadeenaba inaga miyaad iga jaraysaa mise hadalka waan ka dhamaystaa walaal may walaal qodobkaas kugu jari maayo soo gabagabey markaas soo gabagabey waaye mawlida waxaan kusoo gabagabeynaya walaalo wallaahi ilaah baan kugu dhaartay waxaan nafteeda la jeclay horta kula jeclay kowdhe cid maxay ahayday nacaybshiiyo Soomaaliland aniga jooga waxaan anigu inta badan kula talin lahaa adiga iyo inta social media ku jirtaba maxay ahayday dadkeena reer Soomaaliland ama jeeganaato ama garanaato ama garaxisaato dadka oo dhami walaal ma wada xuma hadduu maxamed kaahin iyo muuse biixi ay khalad ku jiraan oo xun yihiin aynu ka fikirro sidii aan labadeennaba aynu isaga qaban lahayn gacanta inagoo wada socona oo walaal dalkeena iyo waxaynu inagu wadaagna ayaa ka badan waxay muuse biixi iyo maxamed kaahin ayaan marka aniga inta badan waxaan idinkugula talin lahaa adiga maxay ahayday aniga nafteeda waxaan ugula talin lahaa labadeennaba inaynu maxay ahayday
nimanka khaladka wada ee dulmiga wada ee cadaalad darrada wada inayna reer dhan u caayin oo aynan maxay garxajis oo dhan tusaale ahaan u caayin maxay hadduu cabdixaqiin in rakhaldan yahay aynan odhanin garxajis waa reer xun waa reer wada socda cuqdad bay qabaan maxay sidaasoo kale abar jecla ama sacad musaato waxaan aaminsanay dad badan wanaagsan inay ku jiraan dad badan oo ka xun waxyaabaha khaladka ee qeybo ka mid a somalilan ay tabanayaan ayaan anugu ka mid ahay inay jiraan walaal marka anugu inta badan waxaan talin lahaa khaladka jira in shaksiyaadka iyagu gacanta ku haya ama mas-uuliyadda somalilan haya maanta in iyagoo keliya lagu koobo wixii aynu sixi karayna aynu saxno intaasaan ayan fikir aan ku darsan lahaa walaal kugu hambalyanaya sida fiican aad iigu soo dhaweysay barnaamijkaaga inaan ka qayb qaato xaggaaga balkayr jar okay waa dooda la socotaan kulley runtii bal waxaan dhegeysanaynaa ninkan marna kolba meel buu isku qaadaya kolba meel buu isku qaadaya mar culamo u yeedho mar odayaal u yeedho gebgebtaa waxaa keenaya cadaalad darradaa keenaysa ma ogeysow akaas culummadii oo dhan buu yeedhay afurkaa la cunaya anigu yacni runtii afur maaha yacni aniga shaksiyan san aaminsanahay de lacagtaas lagu cunayo waa lacagta masaakiinta maxaad nooga waad arkaysaa wadalaan baa haysa dadkeedu way qaylinayaan hooyooyinku way qaylinayaan meeshan waxa weeye waa la kala dhegeysta wallahi la dhegeysta barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynaynaa muuse isdhegeyso muuse kiliibkan wuxuu leeyahay puntland dad walaalaabaan nahay dad saanaan nahay wacankaas shalaytana wuxuu lahaa puntland awiyaashooda ayaan digli jirnay sanaan samayn jirnay maalin walba contradiction buu iska samaynayaa waxaan leenahay muuse isdhegeyso barnaamijka intaas kusoo gabaynaya aad damaasin asalaamu alaykum.